صوت وادا صاحب يل ملك استوات جوكتان هلكن وجنا لك دبا جلك وركا والله بطني كوت بيش صدحاد سنة كلا بكون لبطني صدح قط بدو جوا وين وركين أنا وحكم إذا محو يهاي وجيتك صعدالك علبنا ذا فدرالك سوماليا أي كوت جين مجلة الله سعنود مدحون حسن شيخ محمود أما كور قبا صعدالك سي محروس كبدل كرا حبكا ووجه سنة هاي تقال كلا سعنود واربيحين بوحدا ايان ذيكي قسو قدبين دورنا حوغا كلا دوانو لغه ليو كلون صعيداني ايا باش عالم كودح مري دل كي اي دولد حسن شيخ محمود او سيوين كاقا عارو تكولن كاسي دولد فدرال كسوماليا او سوستار تيقو آن علوس او سامين ايا عزبت اللذي دقاتير تسوماليا دو غورت او بلابان ايو وجيغو غوحوغن اي دقال كدنكا شباب او لشعيي اي محكمة دا قبل كبناد روزو سارتي اي دقنين كو سعطا او داد كرير مو قدشو انتا سيساعي بيالو حياهاين قدبادو قدر كران ورك جانالك دابا قلك وررك او ديت كو عصب تاي جانالكن كوسو بيرو سبسكرايب سر موقال كلاك سر شير غريو اللو وطاك صحيح بدا قدكو ما اسان تهي عينات كمي تي صحيح بدا دوي جانالكن هاتن انا دكو رجي وريهنا او نوسو قد بنايا وررك سي او فافاصن واد ما اسان تهالكن واجينالك دابا قلك وررك داوضي الهاتن كوسو دو وادو غضو بداد مغشين ودام السرام وفتي حلي بعناها أو كتر سن بارلمان كفدرال كسوماريا كان السوجيه ده قبل كسول أي وحي قارين مقالد الله سعانود مالين كور أو تانيو اللحذي بشي هوري أو كسعودو ده قالو دحية تدكت ديگان كي يعيد مدى السومالي لان حلي بعنا دن أو كميدي عي قدومي كوحوغين كاللبادي أقل كسر عبدالله علي تماعد أي شيغين إن الله سعانودو تاگين وكور قليد ده حالة ده كتاگين هالكاس وحاينا كلام الله خاتين السيمادة قاعان تكو أي مقالد أسي hadaba muxuu yahay ujeedka socdaalkooda gudoomiyaha kuxigeenka labaad ee aqalka sare abdullahi aali timaad ayaa sheegay in ujeedka ay u tageen laasaanood ay tahay in deegaanadaas ay ku matalaan baarlamaanka Soomaaliya isla markaasna loo baahan yahay xilliyada uu goluhu fasax ku jiro in masuul kasto oo ka tirsan baarlamaanka uu booqdo deegaanadiisa hada maadaama magaalada dadkii lahaa ay ka talinayaan oo maamulka Soomaaliland ay ciidamadiisu banaan ka joogan waa in aan meeshi tagno maadaama goob culadeed ay noqotay oo hantidii iyo dhaqaalihii oo dhan la burburiyay marka waa in aan soo ogaano xogta si hadho loogu celiyo warbixinta golayaasha ayuu yiri senator Timacade wuxuuna sheegay in magaalada Laasaanood ay ku dagaalameen ciidamada Soomaaliland iyo dadka deegaanka isla markaasna laga saaray ciidamada Soomaaliland kuwaas oo sidoo u sheegay hadda banaanka ka soo ridaya maalin walba madaafiic xildhibaanada iyo senatarada deegaanadaas ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayuu sheegay in muddo 15 sano ka hor ay ugu dambeysay halkaasi senator Timacade ayaana tagitaankiisa Laasaanood ku tilmaamay mid uu aad ugu faraxsan yahay muddo dheer kadib mar la weydiiyey gudoomiyaha kuxigeenka labaad ee aqalka sare Abdullahi Cali Timacade in safarka isaga iyo xubnaha kale ee ku tageen Laasaanood ay wax ku ogeeyeen madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo gudoomiyaha Cabdi Xashi Abdullahi ayaa waxa uu ku jawaabay inay qasab ahayn inay la socdaan iyo in kale wuxuuna yiri gudoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha midna inuu la socdo qasab maahan inna fasax ugama qaadanayo deegaankeega wuxuu intaas raaciyay hadii talo la iga weydiin lahaa xaaladda Laasaanood Soomaaliland ciidankeeda hal baxdo kadibna wada hadal hayimaadaan ayuu yiri gudoomiyaha kuxigeenka labaad ee aqalka sare Abdullahi Cali Timacade ayaa sheegay in magaalada Laasaanood dadkan ku nool ay aaminsan yihiin in Soomaaliya ay ka tirsan yihiin isla markaasna ay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya isaga qudhiisuna uu sidaa aaminsan yahay magaalada Laasaanood ayaa waxaa ka taagan colaa socota muddo bil ka badan waxaana ku dhintay tiro badan oo dad kuwa kalena way ku dhaawacmeen halka kumanaan kalena ay ku barakaceen sidoo kale waxaa burbur weyn uu soo gaaray dhismayaasha magaalada iyadoo uu yaraaday dhaqdhaqaaqa ganacsi magaalada ka jiray dadaalo nabadeed oo ay hormuud ka ahayd dowladda Itoobiya isla markaasna xabo joojin lagu dhaxdhigay dhinacyada halka ku dagaalamay ayaa u muuqda ilaa iyo hadda kuwa aan hirgelin waxaana wari jirta colaad iyadoona dagaalkii ugu xoogganaa magaaladaas uu dhacay maalinka hore kana dhashay qasaari ugu badnaa oo dhimashay dhaawac leh waxaana sidoo kale wali jirta baqdin kale ku aadan in dagaal labaad oo aad u xoogan uu ka qarxo magaalada Laasaanood ee gobolka Sool xogo kala duwan waxa uu ka soo baxayaa kulan saciidan iyo beesha caalamka ku dhaxmaray dalka Kenya dowladu Soomaaliyana waa ay ka carootay kulankaasi
wakiilada beesha caalamka arrimaha Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi kula kulmeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Daniyo xubna ka tirsan wasiiradii soo ahaatan ku sugan Nairobi. Kulankaas ayaa waxaa ka qayb galay wakiilada ka socday dalalka UK, USA, EU, Norway, Sweden, Denmark, Germany, Holland, Switzerland, Belgium iyo Banka Adduunka. Waxaana sida madaxtooyada Puntland shaacisay looga wada hadlay kulankaasi. Kow, xaaladda Puntland gaar ahaan amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo doorashada. Labo, xaaladda colaadda gobolka Sool. Iyo saddex, arrimaha dowladdiska Soomaaliya oo ku saleysan federaaleynta dalka, gaar ahaan qaybsiga deeqaha horumarinta iyo mowqifka Puntland ee ku aadan shirarka golaha wada tashiga qaranka. Iyadoo Puntland ay caddeysay go'aankeeda ka maqnaanshiyaha shirarkaas, ayaa lagu yiri warkan ay baahisay madaxtooyada Puntland. Sida uu xogaa ku helayo dabagalka wararka, waxa ay kulankan Puntland ku sheegtay inaysan wada hadal la yeelan doonin dowladda federaalka, ayna doonayaan in kaalmada Soomaaliya magaceeda lagu bixiyo ay doonayaan in toos loo siiyo iyaga haddii aysan dowladda federaalku ku soo laaban hanaanka qaybsiga deeqaha oo hore heshiis loogu ahaa. Arrinkaas ayaana la tilmaamayaa inay Puntland la wadaagto xubnaha beesha caalamka, balse kulankaasi kadib fariin safaaradda Mareykanku ay faafisay ayaa lagu sheegay in deeq bixiyaasha caalamka kala hadleen madaxweynaha Puntland muhiimadda ay leedahay inuu qayb ka noqdo dowladdiska Soomaaliya iyo ka qaybgalka shirarka golaha wada tashiga qaranka. Deeq bixiyaasha caalamka ayaa la kulmay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, waxayna hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in Puntland ay si wax ku ool ah uga qayb qaadato dadaalada dowladdiska Soomaaliya iyadoo ka qayb galaysa golaha wada tashiga qaranka, ayaa lagu yiri qoraalkan ay baahisay safaaradda Mareykanka. Si kastaba, kulankan dhexmaray Saciid Cabdullaahi Dani iyo xubna ka socda beesha caalamka ayaa waxaa si weyn kaga carootay dowladda federaalka Soomaaliya. Sida uu xoogaa ku helay dabagalka wararka, madaxtooyada Soomaaliya ayaa safaaradaha qaarkood cabasho u gudbisay taa oo ku wajahan kulanka ee Puntland kula yeesheen meel ka baxsan Soomaaliya. Waxna madaxtooyadu cabashadeedu si gaar ah ugu muujisay in wax lagu xumaado ay tahay in madaxweynaha Puntland ee si gaar ah danaha quseeyo Soomaaliya ugala hadlaan, gaar ahaan uu kulankaas ka dhaco meel ka baxsan Soomaaliya. Cabashadaas ayaana la tilmaamayaa inay gaartay qaar ka mid ah safaaradaha oo ay ugu horeysa safaaradda Mareykanka, balse lama oga jawaabta xubnaha beesha caalamka ee arrinka ka soo celin doonaan. Xubnaha beesha caalamka ayaana isku dayayaan in Dani ay ku qanciyaan sidii uu qayb uga noqon lahaa dowladdiska Soomaaliya, isla markaasna uu goobjoog kaga noqon lahaa shirarka muhiimka ee lagu go'aaminayo aayaha dalka Soomaaliya. Dani ayaa la filayay inuu dhowaan ku qaabilo garowe madaxda maamulada galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo Saciid Dani ka dhageysan doonaan tabashooyinkiisa, iyagoona la filayo inay garwadeen ka noqdaan xalinta tabashooyinka uu qabo si uu qayb uga noqdo shirka soo socda ee golaha wada tashiga qaranka la qabanayo bisha May. Geesta kalena, dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo saartay go'aano culus oo saameynaya isbitaalada iyo dhaqaatiirta. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa soo saartay wargelin lagu ogeysiinayo bulshada in la xakameyn doono daawooyinka qaar, kuwaas oo la ogaaday in dadka qaar ay u isticmaalaan hanaan qaldan iyagoo ka dhigtay maandooriye ama balwad. Qoraal dheer oo ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in daawooyinkaas ay dadka Soomaaliyeed ee qaba timaha u geysan karaan dhibaatooyin caafimaad. Qoraal dheer oo ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in daawooyinkaas oo ay dadka Soomaaliyeed qaarkood qaba timeen ay u geysan karaan dhibaatooyin caafimaad. Sidoo kalena waxaa la ogaaday in daawooyinkan ay qayb ka qaataan amni darada dalka. Wasaaradda ayaa ku amartay isbitaalada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay inay soo diraan dhaqaatiir loo tababaro sida loo xakameeyo daawooyinkaasi. Sidoo kale, dhaqtarkii ama isbitaalkii ka hor yimaada go'aanka wasaaradda ayaa waxaa loogu hanjabay ganaax ama xabsi, iyadoo la cugsanayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qoraalkan oo dhinacyo badan taabanaya ayaa ugu horeyn wasaaraddu waxay ku tiri, iyadoo laga doolayo waxyeelada caafimaad daro iyo midda amni ee ka dhalata si xun u isticmaalka daawooyinku ay tahay in la xakameeyo, kuwaas oo maanka iyo dhimirka saameeya, ayaa wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo rogtay go'aano iyo awaamir lagu xaqiijinayo hubinta caafimaadka iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed, iyadoo la raacayo sida ku cad sharciga mihnadlayaasha qaranka qodobkiisa 42, 25, 26, 27. Waxaa si ku meel gaara loo diiwaangelinayaa dhakhtarka qori kara daawooyinka la xakameeyo iyo daawayaqaanka bixin kara daawooyinkaasi. Kow, si looga hortago
si xun u isticmaalka daawooyinka la xakameeyo. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay fareysaa dhammaan isbitaalada danta guud iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee dalka inay soo gudbiyaan ugu badnaan liiska 5 dhaqtar oo leh takhasus iyo waayo aragnimo dhan 5 sano kadib dhaqtarkii buuxiyay shuruudaha laga maarmaanka u ah. Wasaaraddu waxay sii doontaa diiwaangelin ku meel gaar ah oo la xiriirta qorista daawooyinka la xakameeyo si waafaqsan nidaamka qorista daawooyinka ayaa lagu yiri. Sidoo kale isla warkan ayaa lagu yiri hadaba dhaqtarkii qora daawooyinka la xakameeyo isagoo aan haysan diiwaangelinta qorista daawooyinka la xakameeyo wuxuu galay faldambiyeed uu ku muteysanayo ganaax ama xabsi iyadoo loo marayo si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo shuruucda kale ee dalku yaala. Sidoo kale dhaqtarkii qora xaddi ka baxsan intii loogu talagalay daaweynta xanuunka uu ka cabanayo bukaanka kuna caddaato inuu u siiyo bukaanka dan kale wuxuu galay fardambiyeed uu ku muteysan karo ganaax ama xabsi iyadoo loo marayo si waafaqsan xeerka ciqaabta iyo shuruucda kale ee dalku yaala. Qodobka labaad ayaa lagu yiri warkan si loo hubiyo bixinta iyo keedinta daawooyinka la xakameeyo waa in cisbitaal kasta soo gudbiyaa laba daawayaqaan ama laba xifad leh oo aqoon durugsan u leh bixinta iyo keedinta daawooyinka u baahan in la xakameeyo kadib marka ay soo buuxiyaan shuruudaha laga rabo. Wasaaraddu waxay sii doontaa diiwaangelin ku meel gaara. Saddex, si loo xaqiijiyo keedinta daawooyinku ay tahay in la xakameeyo waa informashiyooyinka ku yaala gudaha cisbitaalada uu lahaadaa qaanad leh quful iyo fura gaara oo ay mas-uul ka yihiin labada daawayaqaan ee u diiwaangashan cisbitaalka. Afar, daawayaqaanka ka shaqeeya farmashiyaha ku dhex yaala cisbitaalka waa inuu diiwaan geliyaa dhammaan daawooyinka la xakameeyo oo uu siiyey bukaanada loo soo qoray si caddeynteeda loogu heli karo marka uu kormeer yimaado. Haddii wax isdabamarin lagu arko wuxuu galay faldembiyeed uu ku muteysanayo ganaax ama xabsi iyadoo loo marayo si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo shuruucda kale ee dalku yaala. Qodobka shanaad ayaa lagu yiri qofkii lagu arko daawooyinka la xakameeyo isagoo aan haysan rajeeto uu soo qoray dhaqtar ruqsad u haysta qorista daawooyinkaasi wuxuu galay faldambiyeed uu ku muteysanayo ganaax ama xabsi iyadoo loo marayo si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo shuruucda kale ee dalku yaala. Qodobka lixaad ee warkan ayaa lagu yiri dhammaan ganacsatada keenta daawooyinka ee tahay in la xakameeyo waa in ay ruqsad khaas ah ka qaataan wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba ganacsadihii soo dejiya ama dhoofiya daawo kamida daawooyinka la xakameeyo isagoo aan ruqsad ka haysan wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada wuxuu galay faldambiyeed uu ku muteysanayo ganaax ama xabsi iyadoo loo marayo si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo shuruucda kale ee dalku yaala. Todoba, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshadu waxay mamnuucday baaliyiri in lagu iibiyo dhammaan daawooyinka la xakameeyo farmashiyaasha tafaariikhda gada iyadoo aan ogolaanshiya laga haysan wasaaradda laga bilaabo 12-ka bisha afraad sanadka 2023. Haddaba farmashiyihii lagu arko asagoo gadaya daawooyinka la xakameeyo asagoo aan ogolaanshiya ka haysan wasaaradda wuxuu galay faldambiyeed uu ku muteysanayo ganaax ama xabsi iyadoo loo marayo si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo shuruucda kale ee dalku yaala ayaa lagu yiri warkan. Ugu dambeyntii warkan ayaa lagu yiri wasaaradda caafimaadku waxay ku wargelinaysaa dhammaan wasaaradaha kale caafimaadka dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir inay meel mariyaan wargelintan iyadoo la kaashanayo hay'adaha amniga iyo kuwa cadaaladda heerarkooda kala duwan si loo hirgeliyo wargelintaas oo muhiimad u ah ilaalinta caafimaadka iyo amni darada bulshada ka heysata si xun u isticmaalka daawooyinka ay tahay in la xakameeyo ee maanka dooriya. Halka dowlada oo ay naga la socotaan waa janalka dabagalka wararka. Goorta uu bilaabanayo wajiga ugu xoogan ee dagaalka Al-Shabaabna waa la shaaciyay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay xilliga uu dalka ka bilaabanayo wajiga labaad ee ugu xoogan dagaalka ka dhanka argagixisada Shabaab, kaas oo ay qayb ka yihiin dalalka safka hore. La taliya amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Kamaal Daahir Xasan Guutaale ayaa waxa uu sheegay inuu socdo diyaar garowgii ugu dambeeyay ee howlgalkaas uga bilaaban lahaa dalka, isla markaasna uu qorshe u yahay in uu bilowdo bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa jira diyaar garow adag oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo dhammaan ciidamada kale ee howlgallada ballaaran wada inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayuu yiri la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Guutaale ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in rajo wanaagsan ka qabaan in wajiga labaad ee howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab uu noqdo kii guud ahaan dalka looga xoreyn lahaa kooxda argagixisada oo iyadu weli gacanta ku haysa deegaano muhiima. Howlgallo xoog leh oo baaxad leh ayaa la rabaa in la qaado Ramadaanka.
waxaan rajaynaynaa in ciidamadu guul Ilaahay uu siiyo. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in Ramadaanku uu noqdo Ramadaankii Khawaarij iyo Soomaali u kala dhamaan lahayd. Dalalka safka hore ayaa bishii hore magaalada Muqdisho ku saxiixeen heshiis iskaashi, kaas oo dhigayay in si wadajir ah loo qorsheeyo oo loo abaabulo olole xoogan oo lagu burburinayo Shabaab. Itoobiya ayaa noqotay dalkii ugu horeeyay ee si rasmi ah u fulisay heshiiskaas, iyadoo ciidamadii ugu horeysay toddobaad ka hor usoo dirtay Soomaaliya. Dalalka Jabuuti iyo Kenya ayaa sidoo kale ciidamo dheeraada kusoo dari doonaan ciidamada horey dalka ugu sugnaa ee qeybta ka ah howlgalka ADMIS, kuwaas oo la filayo inay dhowaan soo gaaraan gudaha dalka. Ciidamadan ayaana ka qayb noqonaya howlgalka dalalka safka hore ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaas oo lagu xoojinayo dagaalka ka socda dalka oo deegaano horleh looga xoreynayo argagixisada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa hore u sheegay in la soo afjarayo Shabaabka ka dagaalamaya Galmudug iyo Hirshabeelle, isla markaasna wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ee dowladdu ka bilaabi doonto maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Xasan ayaana xilligaas sheegay in dagaalkan laga soo bilaabi doono xaadka Itoobiya, isla markaasna la wadi doono ilaa badweynta Hindiya si loo dhammaystiro Shabaabka dhulkaasi ku sugan. Si kastaba, qabanqaabada iyo dhaqdhaqaaqa howlgalka la xiriira ayaa haatan si weyn looga dareemayaa qeybo badan oo ka mid ah dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe oo la filayo inuu ka bilowdo howlgalka gebi ahaanba lagu soo afjarayo Shabaabka ku sugan deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. Geesta kalena maxkamadda gobolka Banaadir waxay soo saartay digniin ku socota dadka reer Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay digniin culus oo la xiriirta dadka weli xoogga ku haysta dhulalka aysan lahayn, kadib tallaabo ay qaaday maxkamaddu. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Addabaan ayaa waxa uu ku wareejiyay dadkii lahaa dhul ku yaala degmada Wadajir, kaas oo sanado loo haystay shir sharci daraa, iyadoo ay sidii qasabka ahayd ee maxkamaddu u fulisay xukunkan oo muddo soo jiitamaya. Hadda kadib waxaa socon doona fulinno qasaba oo isdaba jooga oo ka socon doona magaalada. Xilligan wixii ka dambeeyo qofka markuu xaqiisa yeesho wuxuu heli doonaa xuquuqdii ay maxkamadaha u xukumeen, ayuu yiri guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Waxa uu ugu mahadcelinaynaa booliska gobolka oo qeybka sugitaanka amniga iyo qabsoomi dooshan, iyaga oo qaadanaya amarka maxkamadda fuliya burburinta dhulkan oo uu u taagan yahay inaan ku wareejino Maxamed Cabdiraxmaan oo wakiil u ah loo fuliyaha, ayuu waqtigaas ka dhawaajiyay guddoomiyaha. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dadka dhulka ay maxkamaddu xukuntay iska istay inay sida ugu dhaqsiya badan ugu hoggaansamaan sharciga. Haddii kale ay maxkamaddu si qasaba ku fuli doonto, waa sida uu ka dhawaajiyay. Waxa uu intaasi raaciyay: waxaan fariin u direynaa dadka xukunada haysta ee dhahaya dhulkii naloma fulin waa in maxkamadaha imaadaan. Maxkamadaha waxay u tafaxeeteen in ay fulinadaas ay si camali ah ugu wareejiso dhulalkooda, ayuu yiri. Guddoomiyaha ayaa ugu dambeyntii sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir ay ka go'antahay meelmarin xukunada horay u dhacay ee dhulalka, kuwaas oo waqti badani qaatay inay dhaqan galaan, balse xilligan ay meel mariyaan iyagoo adeegsanaya awoodda ciidanka booliska. Guud ahaan daawadayaal wanaagsan, warkii oo aad kala socoteen janaalka dabagalka wararka, fadlan daawada qaybka noqo saaxiibada halkan ka hela xoogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halkaas noogu sii reeba muuqaalka la wadaaga asxaabtiina, laakiin waxay qayb ka noqonaysaa inuu gaaro muuqaalkan saaxiibada cusub. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janaalka dabagalka wararka.